meesha waxa uu ka yidhi aniga gabdho waxa uu ka yidhi garaad saalax iyo garaad cabdalle ayaan u kala baxno anigu dubays iyo cumar ayaan u kala baxnay oo habeenka anigo on warsageliba kale aqoon ayuu meesha lifeka ka lahaa dubays iyo cumar baan u kala baxnay oo dubay waxa igu xumaynaya cumar baa igu xumaynaya garaad saalax baa ii eryanaya ree hebel baa eriya dadku way ka yaabe waxa lagu war nin talenti labaad ahayd oo baraha bulshada isticmaala maxay ku dhacday inaad iskadaa soomaali iskadaa harti iskadaa daarood iskadaa kablalax inaad timaado maanta warsangeli oo dhexdiisii saddex jufo u kala qaado shinow danta kugu jirtaa maxay tahay waxyaabaha lala yaabay bay ka mid ahayd aniga lafteedu aan la yaabay hablaha waxa qasbi karaa markay sheekadu hablaha marayso waa halkii ugu dambeysay hablo waa dadka ugu ficilka badan leh waa halkii ugu dambeysay waxa shiinaha hablaha kasoo leexiyey warsangeli ee aniga igu hiliyeen adba waad garan kartaa yaasiinow haddaynu halkaa ku yaro noqono shiina wax aan loo bogno soomaalida oo dhan la yaabtay buu halkaa ka sheegay nin laga filaanayay muu ahayn inuu ka sheekeeyo jufadiisa hoose ha jufadiisa hoose inuu kala dhigo oo gabdho isdilaaya oo gabdho waa isdilaan meel walba gambar waa iskugu fadhiisaa inuu kala dhex galo oo gabdhihii qayb ka mida raaco lagama filanay shiire ceeb baanay ku tahay dadka dhammaan baraha bulshada soo gala in laba gabdhood oo afar gabdhood oo isku jufaayo oo labalaba u kala baxay intuu kala dhex galo inuu qayb soo raaco oo haddana qayb kala sii raaco ceeb bay ku tahay baraha bulshada waxaan ceeb bay ku tahay shiinow kala fadhiiso ayaan anigu maalintaan idhi anyway anigu sharaf baan u hayaa maakhir oo dhan inantaa kiin kuwiin calmadow kuwiin dhammaan gabdhaha kale warsangeli wuxuu soo sameeyey cod fayga buu soo sameeyey oo gabdhihii ku caayayo gabdhaha walaalaha lama caayo gabdhaha warsangeli ceeb male uu soo sameeyey uu leeyahay shaakir baa caayayo cod beenantu meel kale kasoo jaray uu leeyahay waxa uu ku yidhi gabdhaha libaaxiina ma rabe iga cishada maxaad igu cayaarteen hadal beena oo meel kale laga soo jaray anu gabdhaha waanu mahadnaqay maalintaa iyo dhammaan dadkii kale warsangeli ee ree maakhir nin waan ka baxay arrintuna waxay ku qurux badan tahay in siday tahay hadalku loo sheego qofkeena qaldana la saxo dhibaato ma laha meesha cid isma caayayso waan ka baxay akhyaaray horta yaasiinow afayeen waa kaa dhexgala waa sii degelaya afayeen waayo salaamaya adiga iyo akhyaarta kaleo yaasiin ugaaska waa waruwaasa dhow waa ismaqlaynaa insha allahu tacaala ay soo qabo axafood cadde waxa weye afayeeka iyo shaakirba iyo dadka hoos jooga tiimka araar habeen wanaagsan khayr baa idin rajaynaya laakiin muhiimaddu waxa weeye nin baahani gob maahan shiinana waxa uu yahay waa loogyahay waa boog daaroodka ku taala waa caada qaate waa ninkii walaalkiisa kii aad iyo aad forakis waad garanaysaawaan inuu salaamaya yacquubiyo shaakir iyo axmed iyo waxa weye shibal in madrimaad buu salaamaya mawjad baa dul saarnayd ine waxa weye hawshiina iska wata si guudbaan idin wada salaamaya ilmaadanaya aye waraanna waa sii salaamaya hawshiina wada insha allahu tacaala waa shiinana waaogsalaamayna shubanow nooyahow waxa weeye horta dadka waxaa moodaa inay si shaakir ciise kiiska uu meesha ama gola meesha wuxuu ku yimi waxaa arrintii dhacdada ka dhacday qolka yaquub inuu ka qayb qaato wixii uu joogay waxna ka sheego laakiin xaqiiqadu waxay tahay oo waxa weeye aan layska indhasaabayn hadda halkaa hoose waxa uga jeedaa dhalinyaro warsigeliya waxay leeyihin axafoo cadow inaayeerkaba lagu kor caayaya war shiina aniga inaayeerki mahaniyo qof baahan oo aan qadiyad lahayn oo qofnimo lahayn oo sharaf lahayn oo magac lahayn oo meel loo raaco aan lahayn wallaahi oo billaahi oo tallahi inaayeerki maaha aniga inaayeerki waxaa qof qadiyad leh oo magaca daarood iyo magaca warsangeliba sharfa nin baahan oo maalinba meel cagaha u leefaya maalinna calanka waxa weeye soomaali laasita maalinna roobla cagaha u daliigayo la afuraya oo afuro uga tegay jarmalo switzerland u tegey ayar aniga inaayeerkay maah aniga inaayeerkay waa ninka magaca warsangeli sandalada warsangeli iyo qadiyadda daaroodba ku gowracan meelay kala dhacdaba waa ninka aan maxastiisa xaman waa ninka gabdhihiisa warsangeli iyo gabdhaha harti iyo gabdhaha daaroodba daafacda waa ninka maalinku shilin rabana calanka maakhirso nin calan soo qaadanaya calanka maakhir maalinka uu waxa weeye uu ka waayena muuse bixi lacag ka doonanaya sidee aniga anigu nin warsangeliya waa nin cumaro baan ahay nin garaad yuusufa baan ahay nin garaad cabdallaha baan ahay nin reer garaada baan ahay wiil maxamed naalayaa baan ahay awowgay aniga maxamed cali shire wey tabtii awowgay u dhaqmi jiray baan daaroodna kula joogaa warsangelina kula joogaa mabdi iisa nin qarsada miy shalay toole facebooka markaa joognay
يقوم سياد واكا سياسات ما نسكوها إن أنا قلنا أبتيجي دوما تاجر سنة يقوم سينا دين بو تاجر سنة والله يبير كان دون تنسك لي ستين نمن سياسات نسكوها يانو هنا وطلع ما أنت أنا نمن تقول لي ماذا هي سياسات وكرا لو وإيه كرسو عنتها ما أنت أنا نمن تلا نمن تلك الدفاع عن اللي قد أدي ذي كيف عن كقبنا يا أدو صلاة نمست يا قوم هنا أرنا فيري أرض غف مركب ديجلي يا أحمد أرض هذا في عند نمست هنا أرجع نمست ورما ما بنتي ما يقوه الشلال اللي بدأ إنه معد إسكيا كان عايب بديت بكتي فيسبوك صامي لو يسو وامي كيو اللي وأنا كلا تقارن سياسة ده يقابل يد يوحى لإسكيا وحى لإسكيا هي سياسة ده أنا وياك رسو عنك سياسة ده ولا إسكوا من كرا من هرتيا محمود هرتيا محمد هرتيا كرا لاندراء وحوي بقول كيرديدي محمد عشرة صندلات ضد دوب كوين كرا سياسة سكو قبان كرا كيشين كرا بينها وضعت الأشخاص إنه أنا جواي عدها وحوي مركز السياسة كيشينه وحوي حالات السياسة اللي جسوا قدو وين هذا ولا الأشخاص مقام كذا تقان أنا ولا الأشخاص مرحم بانا قان تدل بانا تانا قان تمشيرتين بانا قان نين كوحوي هي بانا قان لكن نين ما لمب وحوي مال وحوي قرار صلاحية أو شلي هوية فتدى كورتشري يسوكو إنا ديركي هوية مدباب الفكر مدقن عصراء هايستان أو شلي قد يدي ما أخير إيقوهر يماني يماركان فيسبوك وحوية لابتكرا عاني وحوية عانك سمال لان إيقوهر ستاني يوهر يماني إلها سمال لان بنون هاي أو شلي وحوية أنا هالكن لها مترتين أماني ما أنتنا دليلية أو شلي اللقو آميني عمامات دي صندلات دور السنجلي اللقو آميني إلا يروربع عمامات دي غاد قولها بقولك دارود لو قد دورنا يو وانين ما تشرتينا وانين محمود سليمانا أذوقنا نور سجل يا باتهاي وربنا ما أنت قاعد نور سجل مثل وانين كان كوع عانا شو وكوع عانا شوي ليه كده بيسي ويرى الله وطا وداهر على سو سوري حيو إنه كده بتقول ده ميت كوري ستين ما بتجيب ما دخل نور سجل واحد ما دخل سندلات بس سندلات صوتي قان كله هيدو موقف كله هيدو ميلكو عديد هذا هو يسمى ما تقول شيء. النف بير هذا كي قرار ده هاي. قمدله هذا يقرأ ده قصو. وركي هو عادي ماشي عن مركه تقول ما دش عن رير كي يكون مترو. بعدين كتير وجيء. سجال يكتم بقول هذا كده بيان. كي أنا لو كأنا شوي واشقين يعني يو. أنا وسجال يكون أنا شوي. الله بقول هذا لك يعني. بقول بره أنا سيد عبد السلام بقول أنا شوي سلطان كورسنجلية. بقول كده نيرة دارون وحوي سينو على مركه سانو خلدنا يعني يو. أنا نريد صندلات دعوة ده قاد. لكن أنا أفهم بأن مركا يكون مثل يقولها كتشوغي مركا أفهم بأن يقولها كتشوغي ساقنا السلطان بو كتشوغي أو كعان شوي هل كاسي هكتو كقونات لكن دين بأن لقوق أمين دون عمادي سندلادة سندلادة ورسنجلية والله يقال ويلقرا عبدالله أمان حتى اللي قبله أنا السلطان كي ورسنجلية أنا أن أفهم كي دارود أهنا أهنا وايو قد با كوردي قد با كوردي من بلا موقف باكو متشي سندلادي ما ندعي dad mowqif leh go'aan qaadasho leh waxay diidan la diiday waxay doonaan doorid baan ku yaqaan dhaqanka dheerma dhaqan inuu gudu wey marka nin baahan gub maaha laguuna matelo doono golada bawrsin gali shalay toola lagu maslaxay bal waliga miya aragtay nin afar maneeyo council loo diray oo reerkiisa ciyaamateen oo wali siriyaano calanka Soomaaliland qaadana wax way calanka maaqir hasite maanta ha loo badiyo oo wax way lagu asturay oo hadana wax way ciil qabo oo ciilan maxay waa lagu badiyay maxaa la eelan tahay maxay ma gaamayo ahmed fuladow mid aan kugu daro maseerka daarood de daarood buu go'a qof kale kama go'o maseerka isagna isaaq buu go'a macnaha hadii qof boqor daarood loo dooranayo te daarood buu go'a ayagu waa inay keenan qofki laakiin qof hawiye ah uu leeyahay ana madaxweyne ka dhigaya oo halka shaxli kaga faanayay او كهبل كابا هبل كابا يعني كليا هل كبو كغه فاني مركا انا يا بيها يا نيد هوس ما تنس ما تنسيا ارسيو شاكرو انا اروح سوق سيمن سوق وين هذا ابو سيمن سوق ان مركا لمي هو هو انت مكالي قفكم مرخو قستي سو قال قستي فيري ولا فيري ان الله كدلي ارق خن له هو هنيو لا ولا ايتو المره شو انا كبحي حقيقة ده واحد تامر كا، أرانا وصندلات بانه، تد مجا إمام مسلمان، ده كان كتير من الصومال يتاريخ دفعوا إنه الكل يقان يبانو سوشيال ميديا كتير من،
qofkuna haduu wax weey aanu labalabaynta aqoon waa qof jira wey shiino culay daaroodow wax weeye waa shaqsi baahan shaqsi baahanna warsingeli ma matelo golana kuma matelo warsingelinayaa looga cadhoon waa hadalka afayeenka waa kelmad suldaan waa hadal wax weeye afayeen waa hadal nin mayal adagoo warsingelinimana ku gowracan daaroodnimana ku gowracan wey meel ku qorta waayo maasanta kee xaraaran lala jooga oo a isagona suldaanka guud war kee xaraaran suldaan inaad raad baa idin salaamayaa axmed soocadde afayeenka beelaha daarood suldaanka guud midayo afayeen midayo soo qabo sudan dhaadi alman madaxweynahana aad sudan dhaadi soo qabo madaxweynaha waa salaamayaa master fif waxaaba saaranba master 15 million baa saaran boqorkii dhammaababa soo galay war innaga sodonada baan lagu sheegin markaas axmed soocadde inaad arow anigu anigu guri adagoo la yidhaahdo waanaudegiye guri adagoo la yidhahdo 7 dollar baan ku karado xoogaa madka iga xanaajiya maahane inta kale hiidka ima gaarsiiso lama dagaala dadka kuugu tegi lahaa ninkaasoo waa rakaabin lahaa waxbaan ka sheegi lahaa laakiin shisheeyaa kula saaran oo daari calasow qolkiisa laguma caadi karaa soo kula saaran marka cududaar baan ka samaysanayaa ninkaa aad ku timanaysa ruqan ninkii lahaa dabada uga taagan yahay hore uma tacdaa la yidhi qaban maayo dabada ma garad daqiiqaan baan ahay waa ku salaamayaa suldaan nin irar somaalaa baa nala saaran oo daroogu dhahayaa marka waa qalalaahoosii tag waan anigu waa idinka degay be laakiin anigu qadaidin sheegay soo qaaday ama gamekaas hadaa aan rabi inaan gabdhihii halkan habeenka qadiidiinu idinkaydi ka goo yaan qof kale gacanta u gelino kolba wax idiin soo maamuli qof baan magacaab marxuum daarood u qora idinka meesha ku aragtaan haye kee xaraarow inaad kil baan kugu noqonayaa qofku markuu qofnimo leeyahay oo waxa weeye rajo leeyahay oo waxa weeye aad leedahay kan maanta u kaadi maanta daa baa golayaasha qaar aan lagaga hadalqa logu soo hadal qaadin laakiin qof baahan gobonnimo lahayn meela laguma dhowro ayuub soo qabo israa'iil hadduu dhex fadhiyo waxa weeye cagba madax laga saara waana lagu socdaaniyo xaqiiq baan kuu sheegaya waxa weeye golo kasta iyo madal kasta iyo meel walba aniga hadalkayga waa cadiyahay meel aan ku ixtiraamaya meel aan ku dhowraya ma jirto sababtoo agteeda xooga kama ahaba dee qofku markuu agtaada macno ka leeyahay baa la dhowdhowraa la ilaashadaa rajo laga leeyahay mogta marka qof jiraba agteeda kama aha anigu maalintii hawiya u bixiyeen waxa weeye master bean maalinkaasaan ogaa qofnimadiisa hase ahaatee rajaan ka sugaayay laga rajo meelna uusa marto maalinba maalinta ka dambaysa dhiiqu ku jiro godbu kusii dhacaya nin weyn oo caana ragga soomaalida qabiil kasta ninkooda caanka waa nin qabiilya waa nin qadiyad leh waa nin mabda' leh waa nin reerkooda social media ku matela waa nin siduu yahay reerkoodu yahay wiilka raxan weyn ee jooga koonfur galbeed markuu shiino culay calanka somalilan isa daawado wuxuu iska dhaadhicinayaa warsingeli somalilan bay aaminsan yihiin sababta asagaa dee ugu falow badnaa social media wiilka waxa weeye ciise ee jooga jabuuti markuu shiino arko dee wuxuu dhahaya warsingeli dhallinyaradooda waa kuwa marka laba kun iyo 2020 baanu lahayn wardaa maanta astur maanta dad maanta ilaaliya maanta waa nin tola beru isbedeli doonaa sida waxbuu ka bedeli doonaa laakiin inuu kasoo daro mooyaane kasoo rayn maayo marka meel walba in lagu ruux toogto wey anigu horta mid baan kuu hubaayo dadka aad soo dhawow simano suldaan aad baa kuu salaamaya mid baan kuu hubaayo horta inaadan horta meel dhaqan ku adag yahayd oo dadku iska mowqif yihiin baad ka timid oo dadka siyaasadda xoogaa aad u daadaawada ahay laakiin aan faragashaninkeeda badane waxaan daawadaa ayaan dhaweyso reerkii warsangeli oo ceergaabo ku shiraayaa baa sida hadda shaakir dhumashada noogu soo galay oo kale muuse bixi orda ayaa usoo qalay
labiyo toban isim oo singaliya fadhiday marka dhowaasuntu ugu soo galay buu wuxuu dhacayna wax ka dhaadhicay waxaa lagu yiri laba qodob mid mar labada haddaan bartay warsangeli wax qurux badan baad kala kulmaysaa laba iyo tobankii isinba waa isku raaceen hal nin kuma khilaafin halka isimada kale ee beelaha kale daarood ay u kala dhumanayeen waxaa lagu yiri calanka bedel sideed iyo saddex ahaa saddex qodob bay ahay sideed iyo tobanka may ay tiinna ka yaac dastuurkana fur saddex yaan bida yeelaysaa ka bax baa lagu yiri haddaba warsangeli baa labaha dhammaan salaamaya may wax yar mashquul baa sorry waa ku salaamayna adeer waryacahu waa ku salaamay mideeya adiga dhammaan asxaabtaada iyo shacabkaba waa mahadsantahay wareedhe waxaan rabaa horta inaadeerow waxaan rabaa inaan in yar iftiimiyo hadalka ninkaa suldaanka ah in yarisna aan ku darsado horta wax badan baa madmadow ku jiraaneed annaga waxyaalaha socda ninba waxaa laga sheegay raxan weynahoo koonfurtaa joogaba wuxuu arkay midow ladnaanku ogaa isagoo caadiyu ogaa midhaa mid buu xilka uga qaado qaraabo kiil buu ku geeyey kiibaa cuquuba ku dhacda markaasi miyaanu gridi ahayn horta inaadeerow dadka bini aadanka haddaad moodaysaan in koonfur gridiyadu joogaan meel walba waa joogaan adduunkana de ilaahay unbaa dadkiisa abuurtoo kala fadila iyo intaa ninka axmed fuud cadeyri ee warsangeliga ee waxa weeye cumarka maxamed cumarka garaad yuusuf ee landheera ina suldaan ah baa horta lagu daba faylayaa haddii dadku ay kala jeclaysanayeen ama ay u qabeen inaanu anagu eeg qofka waxa fiican baa layidhi hilaacu biyahaaga cadayso waxaana wanaagsan waxyaala aanaan dhexdhexaadka noqon karin anigu waxaan maqlay boqor baa la caleema saaray iyadoo aan sugayo boqorkii aano shubkiiba waxa la keenay baalkii caanaa lagu shabayey iyo boqorkii oo haf centimitir oo isleeg boqor konton centi ah iyo bahashii baaquligii caanuhu ku jiray way isleeg yihiin marka inaadeerow anagu maalintii horena haddii halkaa ninkaasi wax ku caano shubay markii dambena uu waxaan isagu u galay de annaga qof qumyaada caam ah oo quutal daruuriga iyo maalin dheeraga raba wersangelina nalama aha wersangelinnimadana haddii aad argacaliye magaca iyo mansabka la wada ilaashan waayo inta is-ahunbaa israacaysa ninta axmed yiri bay ku gowracan tahay nooga dambaynaysaan haddii ninkaas waxa weeye loo dilayo howlihiisa iyo waxaanu wadana adarkulama soconno laabtaanu ku ogsoonnahay dad laba bogleeya ama go-aan jilicsan ama aan wax meel marin karinna ma nihin aanu iskamana inaan qaban waayine de adarka caliya in aanu iska takoornay oo meel walba annagu aanu ka saarnay oo aanu shaabad ku dhufanay baanu banaanka uga baxno waa kaa koo yaryaro candha laalaadsanayo belacalese iyo uuska miidhan u galay dee annaga qol warsangelina nuuguma yimaado mid ina fuudcadina nuuguma yimaado mid bele kalena dee nuuguma yimaado marka intaasaan leeyahay wixii kale ee khalda oo khaladahoo dee naga soo kiin gaadha hadday beel ahaan dhacdo adeer ninkaasaa ka hadlay afhayeenka wixii inaadeer hoose ee qof geysto qof aad og tihiin quutal daruuriga iyo qoyaan raacuna dee mowqifkaygaanu ka caddaynay waa idin salaamayaa intaasayna ku gowracantay ni waana mahadsantsugaandhaadiyow dadkana waa u gardhiganaya qofka bini aadankaa khalda waa ka dhici karaa aniga maalintii khaladku iga dhacay oo halkaas aan madax adeegay sugaandhaadi axmed fowd cadde key xaraare tiiki elman intaasaa horta daarood matalaysa meel kasta waa marxuum waa balaayo tuura yaan lala sheekaysan murara reer aniga iisoo baxay ma jirin oo ciise maxamuuda reer aan anigu intaan luuqa u kiciyey u galay oo aan kiciyeyna ma jirin reerku waanu arkaa qofka khaladka galay ama khaladka ku jira ama ilaahu rabbi xmaana ambeerka u dhiman
dadkuna way sii kala yihiino ninka waa loogaa inta reerku ilaalinayay warsangeli waxaa raanaan caawa dhaho shalay keligiin miidaan ilaalinayne waa idila ilaalinayn maantana keligii marxuum idinkama ahee kulligeenbu marxuum naga yah shiine hadal caataay waaliid laba isagaa u doorroon sida yacquub si adinu bari bari ka haro oo yidhahdo war anigu tolkay baa owalba wax ku ahaa shalayna midnimo iyo qadiyo tolkay baan raadinay dhadhame anigu ma raadinay iyo in xaarka uu faraha kula jiro iyo qashinka iyo qurunka uu sii dhex fadhiyo hadal caataay waaliidniyo inuu tolkii dhinac ka raaco qof tolkii ka weyn ma jiro gabdhaha iyo wiilasha halkaas sabuuradda iga daawanaya oo sax iyo khalad u jeeda oo ciddii khaldan intay meel kasta uga daba tagaan marxuum u qoraya oo ciddii reerka ka saara daaqad kasta uu saaran yahay intay ka daba tagaan anigaba isoo dhihi jiray nomatole yacquub siyaad wiilashaas iyo gabdhahaas horta ka shaqaysanaya waa hadduu tolkiintu dhex imaan waayo warsangeli waxaan leeyahay gobonimadii ciise maxamuud uu qaatay jifi baan ka hadlaya agdaarood weyn laga hadlaya ciise jifi uu noqonay oo yacquub si aad isaga fogeeyeen u dhaheen waa marxuum inaad isaga fogeysanna waa idinkaga mahad celinaya shiino cule qashinkiisa iyo qurunkiisa sababta waa ogaatay inuu saxleyda tirayn hadduu caqli leeyahay hadduu caqli leeyahay tolka oo kuusa cabtuma baa rag isaga celin kartaa taasu dooran lahaa in tolkaa horta kuusa cabtuma oo tolka aa madal kasta ku matasho oo tolka aniga gabdhaha iyo wiilasha daaroodo idil kala saari maayo kaan ka dhashay iyo kaan ka dhalanba baa iisoo qori jiray yacquub saad naga matiro maantana mideeya ay qoreen alxamdulilah walain shakartum biya ilaahi laaziidannakum walain kafartum inii lacadaabu lashadiid haddaad laa yashkuru llah laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah nin qofkaan ummadda u mahad celin ilaahayna uma mahad celiyo anigu shalayna waa khaldanaa tolkii uma mahad celinaya amaasintin baa leya talo ilkin khaldanay maana magacaaga xarakiga haba hadda ku wareejisamiya mideey maya kii kale kii ka horreeya anu ma karee marxuum baahana weye marxuumintaa kale ah marxuum magacaaga xarakiga ha marxuum baahana marka tolkay waxaan leeyahay warsanayna anaa khaldanaa oo way ahayd adduunka ilaahay fiiri jiriddii laga haya jiriddii kama qoslo haddii saaxiibtinimo iyo wanaag jirto waxaa la dhihi lahaa yacquub siyaad wada yacquubow alaa saxaafadda noo qaabilsane afayaan maxaa jirtaa qardho qardho brayfu qardhaala soo qorayaa maxaaqardha hadalka soo gaabi daniyo waxaa ka dhacay waa u malaynayaa fatahaad baa ka dhacday haddaan iyadan usii jeesanaynaa insha allah wax yaraan dhammaynaya marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey warkay haddii tolnima jirto oo walaalnima jirto soomaalinima jirto oo eelnima jirto waa tii lagu kala xishoodo anugu halkaa tolkii mar labaad karaali gelinaya raalli ahaadan layaa talow shalayna waa khaldanaa wixii shalay ay u dhibsatayna mar dambe dhici mayso tolka guudna waxaan leeyahay wixii yacquub ku kacay ninkii ku kaca iska saar iska saara ilaa intuu tu dadkiisa hor yimaado dhihiyo dhaho raalli ahaado khalad baa idinka galay qofka bilaahanka khalad waa ka dhici kara laakiin qof tolkii ka weyn hadduu jiro bal aan aragno meesha aragtaan qalinka anaa ku duway waa marxuum u qora marxuum nama matalo nama matalo waa marxuum u qora hadal caata ay waali ku soco yaa ku xigay suldaanka soo qaba khaliif ceegaaga yacquub hoosa u joogay anu guux baa ila socda fara badane khaliif ceegaaga soo qabo horniyo in maadirgaal waan islaamayaa dhammaantiin 1300 baa meeshaad joogta in daawanaysaa aad iyo aad mawduuc fiican oo ka hadlaysaan war anugu waxaa usoo koray iraan u hambalyeeyo dekedeena rebulan oo dhan u hambalyeeyo dhaho de shaqo wacan baa qabateen guul iyo gobonimo farxaddaasaan anugu usoo koray iraan dhaho dee hambalyo de shaqaalayaashan ira hambalyo u dira ayagana waa rabaa dad badan baa shaqo heli doona
shuruushurki wixii oo dhan shaqo rabaan degdeg isku soo xaadirin doonaan soo ayagana oo hambalyeenaya dhankooda shaqaalayaasha dadkii maal geliyeenan de hambalyaalayaa guushina waa gaarteen de anigu hal erey baan ka dhigi karaa shiine dhankiisa afalanqeynaysaan anigu ninkaas waxaan aqaanaa jirjiroole waa jirjiroole inta soo baxay madaxweyne iyo dhammaan iyo suldaanka iyo kulwaan salaamaya salaam calaykum waa maasantaa boqor yacquub baa saaran yacquub soo qabtaa la dhaa yacquub kabtan ayuub soo qabay boqor hawa waa maasantaa nadar armasiida ayaa ha siida waya ila arto salaamaya ninkii aado mideyo mid soo noolaanaya majaarteen baa laga helaa mogta anada level way reerkan mogta afa iyo ku salaamay aad ku salaamay ala dheer dhatay waxa intaas inuu ka fasin gaani adiga inoo dhixiyay nin marka ku arko waa qoslaaniyo alaa marka idaha ku saaro qosolka isoo dhaafay raad malee baqlaa malee baqlaa hawl baqlaa way ardo waxa salaamaya hadal baan kugu tuuray hadalkaas inoo kaftan laweyn noo dhaxay waxa way mid soo noolaanayay jirteen baa laga helaa waare soo dhawow waxa way midayow afayenka xafada ka xaraar boqorka meeshan ka deega suwan dhaandi boqorka guud ee daarada kaftan ayuu isaguna hoos jooga inaga dhamaantii waa salaamaya iyo dhamaad la yar halkan ka timid inta hadaan waxa weeye aan ka gudbo topiga adigu muddo hal saac ku dhow baan dhageysanayay inaadaro horta habeenkii habeenkii canda cales uu ninkaa ku lahaa oo ninkaas ku lahaa adoo gabar iyo nin wiil in adeerkaaya oo isqaba ila xamanaya baan codkaaga sii deynayaa saddex bilood baana kaaga saarayaa social mediaha I think waxaana jeclaa wiilkaa iyo gabadhaa isqaba waxa xamanaya waa ilka casa iyo nicimo qolkan yacquub ee anuwaan jooga waxa habeenkii waxaan ogaa 24 saac kadib shiina qolka daar cales unta looga yeeray in lagu yiri waxaad samaysaa wixii ma garanaysaa la rabo waa inaad samaysaa waxaan usoo taagnaa dhacdooyin kuwaa ka duwan oo ma garanaysaa ah in dee nin dhalinyaraa la rikaateeyo oo sidii la doono laga yeelo oo nihorta sideeda banaanba naftu mar bay baxdaa inaadeer ninka raggaa maalin buu dhintaaniyo naftuna maalin bay baxdaa aniga maanta yacquub si hadduu yiraahdo cod baan kaa hayaa adoo gabar ma jeerta ila xabanaya war sii daabaan leeyahay gabar ma jeerta miya dhimanaysaa niyo waxaan hadal waxaan ahayn miyaa iri haddii xafuucadu yiraahdo gabar baa wiil baa waxba ilaxata marsogeliya war sii daabaan leeyahay inaadeer wax aan hadal wax ka badan miya dhahaysaa waa may yo ninka ragga inuu isliido oo isbahdila maaha dad hadda waxaan arkay waxay lahaayeen shiina waa masiirsan yahay oo ninkaas waxa wey ka masiirtay madaxweyne maahani masayr maahashiina waxaanu samaynayo warqad iyo qalin baa loogu soo qoray samey baa la yidhi wallaahi billaahi masayr maaha warqad iyo qalin baa loogu soo qoray samey baa la yidhi naadeer malag waxa weeye mala diidi karo hadduu diido codki baa la sii deynayaa rikaatada inta lagu hayo naadeer waa intaas weye waxaan arkaya ninkiyo saa loo wado oo hadba qol lala geynayo oo qolyo kale oo marxuubiina muxuu ahaa niyo mid boqor sheegtayo muxuu ahaa nigis miyo mise garan ma aqaan wax saasay lahayeen kole ciyaalku waxbay qorayeen nigis buu ahaa mise garan da halkan joogo niyo daaban waaweyno gebigiisu hal fiido dhulka ku dhagan niyo ilmo yaro xaaraya mooda wallahi inaas dhahayn ninkaas xataa waa nin wey iyo gruuba ku jira qolka daan cales inta la geliya rikaato lagu qabsada niyo gebigoodiiba waa lala wari qaflad baa la geliyay naclaa waaridkiin wariyaaya arniyow intaa qaflad galaysaan oo wiil yira oo idinka idinleeg addoonsi saa idinku hayo adir macaan naf far bay go-daaniyow waxaad ilmo adeertiin wax ka sheegteenna ilmo adeertiin aa wax ka sheegteenna aradeer waxaa dhahdaa ilmo adeeryaal naftu maalin bay go-daa waxaa haysid sii daaraniyo waxa aad haysid sii daaraniyo warsangeli mid baan leeyahay tolkay warsangeli waa tolkayo in adeer madaxay noo saaran yihiin waanu jecelnahay way noo sharfan yihiin wanaagoodaanu jecelnahay inaadeer macaan qorigaasna warsangeli keliya lagama haysta daarado dhan baa laga haystaa gacanta lagu haystaa
qoraga in la soo furto gaariga bronka ayuu qorigu saaran yahay shiina waa wax weey ya wasangali waa hore marxuum qoraan iska dhaaf furkiis wasangali waa hore marxuum qoraa inaad qorigaasna inaad qorigaasna daarada dhanba laga haystaa wasangali kaliya lagama haysto hadii la soo furan karana hala soo furto hadii kalena niyo waxba aan la soo furan masayrkuna niyo waxa weeye rag caanka masayrka kuma dumarka masayr caanka ku ahaa dumarka baa aan masayr ku ahaa fikrad ma garanaysaa meel ninkaaga horeeyey inaad martid ninkii la oran jiray waa allah u naxariistay niyo ajakis baa naag soo guursaday naagta markay ninkii la oran jiray ajakis baa naag furay naagta markuu furay nin guursaday ninkii markuu guursaday baa ajakis oo magaalada maraya naagtii ninkii oo socday mindhaas arkaysaa ninkii baa wuxuu ku yiri waraa ajakis adiga dulliyaa tahay aboo garoonka wadata horaa ugu soo aalabitan jiro dhaanfaant marka waxaan hadda idinku ala kala yaacsaan waa fikrad anagu aanu keenay waxaan hore ugu soo aalamiteenay waxaanu kusoo galgalanay idinku hadda wax cusub ta war fikrad idinku aa leediin oo cusub intaa la timaadaan garoonkaani anaga kusoo dheelnay binooni kusoo ciyaarnay xaarxaarnay dhisnay fikrad kale walaa lala imaado fikrad kale la imaado masayrkan joojiya inaadeer waxa weye boqorka daar calasow kabtan ayuub buu challenge kula jiraa si kabtan ayuub uu challenge ugala jiro daayar boqor buu sheegtay hawiyi waxay ku dhaheen baxna calla hooyadaa ku yaalay si challengigii kabtan ayuub uu meesha u buuxiyo mid yarow soo kaxaysto daaradooda garamaya waa nigis baa loogu yiri gabigiisa waa hal fiid wiilka yarka ayay yacquub dhalay asagu wiilka yacquub iyo asagu wallahi waa sdheer leegihiin yacquub wiilkaaga soo qaba halka istaaji wiilka hadda yacquub halka ma fadhiyo yacquubka hadda saa u fadhiya iyo kaa uu keenay wallahi saddex magaco ilaahay waa sdheer leegihiin baan kurinio kaasuu inta daahir jeegada soo qabtay oo caabiya kaal ayuub waxa wala jaalanji garee ilan inuu ayuub ku hor fadhiista ma awoode soomaali iyo karti uu ayuub ku hor fadhiisto daahir ma awoodeen adeer awooddaasna ma leh halkan waxaa joogaa afhayeenkii afhayeen waa mahadsan tahay niyow maseerka ra dumarka caanka ku ahaa inaadeer ninkaasina waa na daayey haddii la soo furan karana hala soo furto tolkaiyo sida quruxda badan oo wanaagale oo sharafta leh ee warsingeli ay ma garanaysaa ay dee qofka marxuumka isaga fogeeyeen baa isaga fogeynaa qof baahanna inaadeer gob ma aha qof baahanna inaadeer gob ma aha waxa weeye soomaan ma maa laakiin waxa weeye masayrka iyo baahidu labadaas adeer aad bay u dilaan marka habsufinaya afaya afwacde ninka la yira yacquub sugadhaadh abon sidoo kale waa ku salaamayaa khaliif soo dhowow dhammaantii waa id salaamayaa afayana inaadeer waxaan u malaynayaa anigu soo gaaray markan horartu waa idin salaamayaa dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa marka hore waxaan ku weydinayaa ninka la yihahda afhayeenka yacquub siyaad afhayeen horta meeshu ma koox abaabulan baa mise qof walba oo hadli karaa oo yacni aragtitiina ka duwan iyadoo aan waxba la aflagaadayn oo cidna loo gafin ma laga hadli karaa laga hadli karaa qofkaas aragtiisu ka hadli karaa aad ba u mahadsan tahay waa yahay nimayo horta arrinka labaan u kala dhigaya waxaa moodaa adiga fiiri gaashaalo horta maalmaha waxaan kugu arkay ma taqaanaa magaaa allahow qolka iyo kaa dejinayo magaa allahow waxaan kugu arkay maalmaha waxa weeye meelaa u socotid ma aqaan munaafaqadan rafayan ka daade waxaasoo bahdile ma inaan soo qaba hadlo yacquub siyaad lalaha marxuum ciwaankiisi waa kana ribodaad ku haysa maantana waxa arrin baan laba u kala qaaday nin baa dhiiqa dhex fadhiistay oo xaar dhex fadhiya anoo shalay inaad arkaayo dad ku xiga arrinteeda labawa way aad ugu kala qaadi weyday waa calashaan midnimada iyo ehelnimada iyo bad reerkaad ilaalinaysa shalay sax maanta midda la dhaho waxbaan laba u kala qaaday waa munaafiqnimo tiimka aad la shaqaysa waa aqaanaa waa liibaan hanad puntland boy nama ka cadii suuqa gelinaya ciise dulmana wax la dhahoy i know you raallaho marka walaalo anugu ninka silaanbeaa ma jeeteena wallahi ii kaadi
أنا ينينها ويا كلمة نمص وقره من يقان ينين عساق الرماس رجع واحد سوق قلية كم دي هديه هذا العتاء وليد صاحبك وعلى يا صاحب النهاي لوقا صاحبك النهاي لوقا المادر النهاي بالشدة هرت الصلاة شير كان هلك واحد يا مقعودة كسيلاندرة دري يا دشط جدو غيرك ماشي وبوره عدك هرك سمجت جدو غيرك وبوره إنا هذا كلمة كوبر دينا هذا كحير ده كهرت هذا هذا كوبر كحير كوبر كحير ها هذه أرتو ما رمانتو السلام يا يعقوب مدحون إلمن سوغندار أحفظ عادي إلمن سيدا هوس شوغا نيو أنا واقف هذا بأسوق قبصي تعصو أهدي ما دام أنت بدن نكاشينا ونادر كأيما قاعد وسنجر لجاه اللي جاي ما دام أنا أكمل من هذا لاني ربابي سيبر كراهير هيركا waxa ma arimo ayay inaan de aragtideeda iyo fikirkeeda ka dhiibto ka hadlo oo saan u arko ka khaliifa ahaan aan ortanimo iyo haw aan dadku dhalinyaro la yahay TikTok ba la jooga ama social media ba aan social media ba kala joogan qof maqsab iyo magana samaamus ama magac ku jooga adarinka in adeerkii uu laga hadliyay xaarkii maanta isugu sharaxay madaxweynaha aan madaxweynaha ama social media ama daarood ama TikTok ha noqoto aan anigu niyo munaafiq ma yarku wadaaya shirana inta uu cadeeyay bareefka ugu bablin waa ka dhahaya aan de dadku waa fiican qofku aduu maskaba sheeganayo de meel lin ugu horeystay ama magaran samasab ama magac ninka horeeyay uu ku meel maray uu ku guuray oo wax weey lagu aqoonsaday oo isagu shalay u leh madaxweyne qol kasta uu soo galo u leh madaxweyne hebal soo qabtay nacayl soo qabtay de ma aha inuu magaran saayay in maqsiba kale iyo meel kale oo banaana ama de foosto in kala ruux kala wajir xuqayaha dhifayfiyo ee maasina kala sheegan kala wajira marka anigu wax la aaminsanahay ka khaliif ahaan shakhsiyan aan arooday lugu ku hadlaya afka beesha madaxweynaha ku hadli karo de waxa weey madaxweynada arood way doorteen aan dhowr kun oo qof qol ay joogto ilaa 5000 ba doortay aan waa lagu wada qanacsanaa maalinta la doortay shiina kama hadlin ninka halka ay la saaran ilmo maalinta la doortay kama hadal kalmad kama soo celin isaga madaxweynaha lahaa dehada wuxuu isuu maganaas ama de masabka uu sheegto de wax walaa de qof xogaa laba wajiir noqonaysa wax de shakhsiyan ama de reeriina noo fiicna maaha waxa weeye hadalkii ma rabo inaan diibaan wax kale wadii aanan ka sii hadlo ma rabo miibada waxa weeye aniga ii muqati inaan ka hadlo cadayo intaas ay ahayd oranaga waxa weeye madaxweyne ama D5 ha noqdo ama social media ha noqdo ninka asalka saar in la baalo doortay isagaana ku gowracanahay wa salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh خليف قلت حصل أرواي السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خليف عاقبي سوان دادة أبوانكي ألمري أحمد فضل عدئي وحوي وفيانك والسلام يا يقوم سياد أرواي نوهي ونوهي على الخليف خليفه حصل دار الله وكاد حق الله ورد خليف وقت كان هنا كسر هذا كسر ما يصير عمد بالشدة على واحد يصير إن هذا المع ما أصلاً طيب ماشاء الله وشوا قف يروح دوب بالشهر تغيو يسوي وحي يقان وحوت يقان ومثل يقانة ولا رأي من ظهر تروح من وقت تايو ده تكون حقيقة فهمان بهذا الربع هذا ودني تهاي يا ده جيس تهاي يا ديا تهاي إيش إن أنا بربح معنا عمبير كودي معن Landera dalay waxaad ku noqon kartaa waxa weeye midaynta reerkaaga weey laakiin kuma noqon kartid baldi afayn wa waxyar hoosban ku tagaya dadka kale soo qaba gastiga ku jira afayn dadka kale gastiga ku jira soo ku tagaya madama aan wax halka aan qaatay dad badan oo inay hadlaan elmano ma maqleysa ha dad badan oo inay hadlaan rabaan ba gastiga jooga aad iyo aad elmano ma maqleysa waa kee weyn ka hadlay waa haaj carab ma maqleysaa haaj carab haajmi haaj adar ha
waxa weeye sidii dumarkii emissiona la hadlay iyo waxa weeye yaquub inaad rumaysan tahay taada waa dhammaynaya laakiin waxa weeye elmar ceeb weeye inaad yaxbulkii gabdhaha gadi jiray anuu qolkayga niyo wasaacalig waxaan daraa shalay mii weysata yacquub is nadiifi marka salaam calaykum anuu waxaan rabaa qof nadiifa oo bulshada u dhaxa oo dadkiisu wataan oo ehelkii wataa oo isha sharaf iyo ciso ka shaqaynaya inaan la sheekaystaan rabaa ninkaan nin saxmaya maaha hadduu saxmayo labana almaadaraan nahay luuqu sukaaya gee luuqa markaad sukaaya geysid ninkasta fikirkiisa dhegayso ilaa islaamka iga baa tahay haddaanuu khaldanaa yacquub adaa khaldanle nanu ilkay hadal waa la cadeeya ilkahani hadalka waa la cadeeya qofka bilaadanka anigu daarood oo dhan markii laga tago nonima jeertana ma jeerto oo suukeemid weeye laakiin midda jirta waxa weeye oo hadda meeshan ka socota oo laga soo shaqaynaya waxa weeye si bubliga cise waxu laidinku sheegaya caawa iideg xaaji carabo iideg ka deg meeshaaqubmaqlaysaa kalmadba ku dhahayaa waa degaya war islaam bal hortay dhegaysade furkaatuulnaniyo maya fiiri saddex masalo oo aluuqa ka sheegaan babli ka sheegayay ka deg oo dhaxeer maya waa deganayaa horta bal fiiri ilaadeer waxa weeye adigoo la xalaaqin ilaadeerka yaa tahay nin saaxiib ayaa tahay maya inaadeer aan wada hadalla ii sugotaalaykum assalaam baa lagu daraa luuqa intaan kaala soo hadlay midnimada reerka ma kaala hadlay aad iyo aad warkayga ma ku qanacday mise waa diiday waa ku qancay haddii warkaygu khaldan yahay soo imaada tiraaha yacquub qubqubiy waxaa awadid waa ceeb haa inaadeer haa inaadeero macaanow tiiba haddana halkan taalla anigu halkan shalayna gifti uma soo doon giftina kama rabo geemna ma dheelo geem inaad dheelana ma rabo odaygii reerkan dadkan horta waxaa la rabaa inuu reerku qol leeyahay qol haddii mid reerka laga saaray marxuum yahay reerkiisa aashuunku aadimin warki meel dheer gaaro waqooyi gaaro koonfur gaaro horta qolka hadda kadib anu saasaan ka dhigay qol ay leeyihiin kasiilaandheeraan ka dhigay reerkan ugu shaqaynaya hadda kadib hadal cata inay waa liid nima waxaa jira marka reerkii munaafaqada dhex taagan kani waa sibaqroon kani waa cali jibraxiim kani waa yoyo kani waa cumar ciis kani waa cismaan maxamuud or waxaasoo dhan anu anaa cuna nima jeertan anaa intaas aga badan kasiilaandheer horta yaquubow may maqlaysaa inaadeer inaadeer horta nin inaadeerka yaa tahay kuniyo laba boqol baanayna daawanaya waxaana ceeba inaynu isqabqabsano isjiidjiidano maya ceeb ma ahayn islaan aniga fiiri islaan aniga islaankaygiiba aynu ka wada hadlayno oo dad hor soo hor istaagi karin oo ilaah rabbi amaan beer kodhi codkiisu meel dheer gaari karin baantuu ku yimaada wuxuu kaaga sheekeynaya cumar iyo ciise iyo cismaan iyo sibakhroon iyo cali jibraahil ay kaaga sheekeynaya haddii waxa uu wada wax fiican tahay yacquub si adwaaka wejigiisaa la yaqaanaa qalbigiisana ilaahay buu ku xiran yahay niyo horta yaquubo inaadeer niman labadeenu niman isgaranayaan laakiin hal madrteen wallahi kuursila u qaadi maayo haddaa u qaadayo shalay afhayeenka hawiye baa laygu cimaamadi lahaa hawiyaa dhexgeli lahaa halkaas afhayeen ii qori lahaayeen reerkaygan waxay i qori lahaayeen marxuum marka fiiri bay laba option ninku markasta waa inay geesnimada shaqaysaa laba option kee ku shaqeeya kan reerkaa iyo kan soomaali weyn yaab dadka been loo sheegay reerkaagaa soomaali weyn ku tahay ma jiro qof inta reerkiisa ka baxay soomaali weyn la leeyahay wadani waa munaafiqnimo weeye dadkan kale kuma rabaan inay reerkaaga kugu garaacaan bay rabaan ushii reerkaaga lagu garaacayay inaad noqotid maa laakiin dadka ku aqbalaya waa inaan ku arkaa inaad nin caafimaad qaba tahay kasiilaandheera ah markaa ha kusoo dhaweysteen ha dheheen kalaa ku jira noogu yeera
لا لكن مترتين كنت يعني عقوب سعد ما مثله قف أنا إيه ما ذي عقل عليا وياي قبل أي عقل عليا ترى دمرك الرجل وقاتل والله هي أرتى يعقوب ما مغلي سانيو فيل لكن يا يعقوب إلى هل دقيقة دقيقة سوى يعني اللي قلنا أما هل كان عقوب كلك بحنا لما دخل الضوء يعقوب وياي هيا بالهالمرة دقيقة سوى يعني هيا كل دقيقة است وريسلان واحد كويري قول كاغ هورتو موضوع با اود سو فورتي هو وهي هوشا اود سو فورتي وا كاما جرا بابي وا كان لي رال هاو اومدي كولا سارني نو وا دغتي ور نغ رال لي هادا وا وهي سو اندا دي احمد فود عدي دلن يردي كلو انت دغيسني سين نغ رال لي هادا الى ادرو قعليو مديرك يا اديغا و خي ادين كدخييدن اسكو وافقسنين اني يا لبدي نبا انت ادي سو و حدا ادي سو و ماركا ليف كاغا دمهيستيد وان حليننا وا ميدو كواد mid dalabaad anuu qolkaaga hoos baan joogo waa dhageysanay hal erey waa u soo koray erega u soo koray waxa weeye inaad er elman anoo la hadlay u iga degay waxa weeye elman oo inaad er hadal baan ku leeyahay adigana ayaan dhawayn mudirka inta hadal ku tiraa soo kula hadlay degati hadana markan ku yiri waa kula hadlaya waa degati elman oo qofku haduu dabo ما يا أخي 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 يا أخ